marka dadka Soomaaliyeed marka inaan u soo noqdoon iraado hadii aan doonayno Soomaaliyeey inaan dawlad ka hana qaado dalkeena aan curino waa inaan bixinaa qiimi qiimi waa inaan bixinaa dawladdaasi aan rabno iyo waxas fiican aan raadinayno waa inaan qiimi bixinaa qiimigaas maxaa kamid ah qabka qabiilka inaan meel iska dhigo suurtagal ma aha laba waxyaaboodna iskuma heli karno qabki qabiilka inaan haysano oo qabiil walba qabkiisi uu qabo iyo qab qaran inaan dhisno maanta dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan xasuusiyo waxaan ku noolnahay meel qabka qabiilka uu nagala weyn yahay qabkii qaranka waxaan ka cararnaa Soomaalinimada waxaan raadsanaa baasaboorro ajnabi ah meelaha qaarkood waxaan inkirnaa inaan Soomaali nahay sababtoo ah waxay tahay qabkeenni ayaa maqan qabkii Soomaalina ayaa naga jabay oo naga maqan inaan qabkaas soo celinno oo aan dhisno iyo inaan kii qabiilka haysanana iskuma keeni karno waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed qabka qabiilka aan dhigno si aan qab qaran aan u yeelanno taas maxaa daliil u ah inaan qabkii qabiilka dhigayno midka xun yaan xumaha lagu taageerin ninka qalloocan yaan qallooca lagu taageerin ninka dadka dilaya dadka inuu dilayaan lagu taageerin ninka hantida dowladda dhacaya ee beesada xadaya yaan lagu taageerin inuu beesada xado halka dhulka dowladda boobayo oo danta guud wixii meesha lagu qaban lahaa iskoolaadka laga dhisi lahaa biri isbitaalada laga dhisi lahaa dadweynuhu meelaha xafiisyada loogu shaqeeya laga dhisi lahaa kuwa boobaya yaan la taageerin yaanu noqonin qabiil dowladdu markay tiraa waa khaldan yahay ninkan waa la qabanaya waxaan rabaa si caama dadka Soomaaliyeed inaan ugu sheego dadka amni darada wadana yaan la taageerin oo yaanu noqonin reer hebel marka uu qalad sameeyo dowladdu ama ciidanka amniga ay soo qabtaan.